iyadoo ay jirto biyari baahsan ee ka taagan deegaanada iyo qaar ka mid ah gobolada dalka ee uu mara webiga Shabeelle ayaa waxaa soo badanaya macluusha ka taagan deegaanadaasi. Dalada Bulshakaab ee uu fadhigeedu yahay magaalada Beledweyne xarunta gobolka Hiiraan ayaa waxa ay maanta taakuleen biyo dhaamin ah ka sameeyeen tuulooyin hoostaga magaalada Beledweyne. Daladan oo ah dhalinyaro iskood isu soo xilqaamay ayaa waxa ay wadaan dadaalo ay ku taakuleynayaan dadka taagtoodu yar tahay. Tuulooyinka biyo dhaamisan laga sameeyay waxaa ka mid ahaa tuulooyinka Baaslaawe iyo sidoo kale Dhariyow. Dadkii la gaarsiiyay caawinta biyo dhaamisan ayaa u mahadnaqay dalada Bulshakaab. maanta na soo boqdeen oo ay ka danqadeen dhibaatada meesha anaga lagu haysto iyo la'aanta hadaan ku diiday biyo isku furi ay ka soo xanuunsadeen biyo noo keenay horta waan idinku mahad celinaynaa boqolkiiba boqol horta taas qabsada walaalihiin waa meesha wax degan hadaan lagu diidin baahi aad hanu ay biyahan walaalayaal khayra idin fitanina faataxada idin sameeyna waa idin soo duceynayna inta hadda aad qabataan in ka badan inaad ma aragtay aad walaalihiin u qabatin ama dadka u qabatin idin ku soo duceynayna bas iyo barwaaqo idin ku soo dhaweynayna gacmo furan baa idin ku soo dhaweynayna markasta noo imaatin waa idin garab taaganahay. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. waxaan mahadinaynaa wiilasha dhalinyarta oo maanta na soo booqatay oo ilaahay hadda alxamdu yahay meeshan keenay oo naga danqatay biyaha iyo oonka iyo rafaadka iyo abaarta. wiilasha dhalinyarada oo naga soo danqatay inay biyo noo keenaan oo jeebkooda ka keenaan oo hay'ad badkaysanay oo dawladda kaashanay. ilaahay waxaan ahla baryayna khayrka ay noo soo bilaabeen wiyakana in ilaahay ku ugu qaado oo ooma oo tabaalaysan inay wiyakana madaxooda ilaahay wax ku siiyo saasan aan uga ducaynayna ayaa waa bahsantihiin dhalinyaro isa soo kaashatay dadkooda ka danqatayay oonka iyo dhibaatada ilaahay baa keenay. laakiin haddii maanta aad soo booqateen waa idinku mahadinaynaa waa idinku soo dhaweynayna waxaan idin leenahay shaqo wanaagsan sidaan iyo si ka daran aan mahadinaynaa. asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. bismillaahi rahmaani rahiim. assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. wiilashaan oo ilaahay maanta soo kulmiyey Bulshakaab khayr allah siiyo. Bulshakaab علينا هذا كل شيء كبوه هاي ومعناه قرط بيها أنا هذا أو دبات قبني رد أسكو يعني استمري وقارد مريض حتى يكجزمان عند الوجود أفغان بيان ودورن كرين إيران بيان ودورن كرين أيان إسكان وبقاس إسكان كولي أو عند الوجود بيجي وأنا العب كرين والبين شو ما إسكان ودعان وهذا أنا كنت لما أنا هذا ودورن الحمد لله ما هذه لا إسكان ما كرين يفرح أيرتنا على عده كفر الله عزيز قوم بيسكوا تقالمون هنا أديتاي جيبكنا استعماشن حوكينا وإيه هنتينا استعماشن إذا كانوا عايزين كتعون أخوانتي نزيلا يكروا قادوا وحقرتيني نزيلا يكروا قادوا أنت ألقدم وأدنكم هاد علينا أدنكم هاد نقينا خير الله عديسيو سلاس يسكون أكثر أدنك رجانينا دابا عمر موعي وحلا دابا عمر كماتني معدل عايش كسنات كله دلو ما سنتي بيرجو بيجوا مع ما بي مع ما يعني Bulshakaab ما سنتي وحنا عسرينا باي كتبوا إن بيها نورش وان عسرينا صي هذا الصلاة قد كل الدريو بيه وبيه قرار ونقضي حلال باك قدني حلال شيء بيه وكويني ما أنتني محبيها نور كيني Bulshakaab أي بيه نور كيني ما نحسيه كيف بقول ومهد علني بيه نور كريسنا إننا نقول صوّد وسلس نقول كيني سيد هذا نقول بلا بين نقول ولا هاي نصصك جعل الحمد لله رب العالمين. أنا أبو دمية تولد دريو عبد الله الشيخ عبد أبوبكر محمد بلارو علنا دايرة
is-abaabushi walaalahan oo dhibaatadeena arkay bulshada haddana naga danqaday in oo jeedkooda la isticmaalaan markay arkeen nolosheenna iyo sida guriga uu yahay sanadadan dambe waxaa soo noqday biyo dhanaan walba shaqooyina heli jirin shaqada marka la qodo ugu biyo oo si dhammaan la helay mala sanadkan waa ka weyn meesha ugu darayda laga bari waxaa muuqda in gaajadii aan ay tobto sidoo kale waxaa goobta ka hadlay dhalinyaradii iskooda isu soo xilqaamay waxa ayna ka warbixiyeen in aysan jirin cid gacan ka siisa caawinta shacabka ay u hayaan ayagoona sheegay in ay sii wadi doonaan waxqabadka ay wadaan marka waxaa mar labaad u mahadcelinaynaa maamulka tuulada oo si wanaagsan u soo dhaweeyay waxaa kaleeto biyaanka soo fulinay tuulada lahay dhariyo waxaana jecelnahay tuulooyin kaleeto badan insha allah haddii ilaahay raali ka noqdo inaan sii geyn doono asalaamu calaykum waraxmatullahi inaan bilowno wejigii koowaad markaa walaalahana ku tabarucayno sida wada ognahay waxaa yaraaday biyihii webiga oo intiisa badan markaa nolosha uga tirsanayd walaalahana ma jiraan markaa soo gaarsiiya dhanka bulshakaabna waxay markaas isku xilqaantay in ay ka qayb qaadato si ay walaalahooda markaa u caawin lahaayeen maantana waxaan bilownay wejigii koowaad ee markaas biyaha aan ku gaarsiinayno tuulooyinka markaas iyagu lagu sheegay inay biyarada ka jiraan wejigii koowaadna waxa uu ka bilowday isla tuuladan maanta aan ku sugannahay ee dhariyo dabcan sidaa u jeedeenba walaalahayna waa arkayseen in meeshana biyo la'aan ay ka muuqato qoraxdu iyo cadceeduna aad u kulushahay xilliga lagu jirna aysan ahayn waqti rooba ee aad markaa cimiladu u kulushahay biyihii ay yaraadeen ayna badan karaan cudurrada markaasi ka dhasha biyarada loona baahan yahay markaasi hay'adaha iyo weliba dadkan mas-uuliyiinta u ah inay gacan qabtaan ay soo gaarsiiyaan dabcan haddii aan usoo laabto bulshakaab ma jirto cid markaasi gacan saysa cid maal ku bixisa cid markaasi garab ku bixisa ama maskax ku kordhisa ma jirto waa arday kulligood markaasi jaamacado dhigta iyo markaasi jeebkooda soo xilqaamay si ay u garab siiyaan walaalahooda dhibaataysan ayagana markaasi biyaha aynu soo gaarsiinaan waa shacabka walaalahayna biyaha soo gaarsiinay si weyn ay markaa inagu farxeen farxaddaas ayaan loo baahan yahay inaan markaasi la wada qaybsano gebi ahaanteena waan sii wadi doonaa caawinta aan siinayno walaalahayna hadda maaha waa wejigii koowaad oo keliya waxaa jiri doona tuulooyin kale iyaguna aan gaari doona insha allah haddii uu sarreeyo saamaxo eeban waxaan kaga baryaynaa in markaasi barwaaqadeenu dib inoogu soo celiyo madaxda iyo markaasi maamul goboleedka hirshabeelle iyo dowladda federaalka iyaguna waxaan markaasi ku wargelinaynaa in ay garab siiyaan walaalahooda markaasi dhibaataysan waayo ayaga ah mas-uuliyiinta in anagu marka aan aragnay in dhibaato badan ay ka markaasi jirto tuulooyinka hoos yimaada magaalada beledweyne waxaan isu xilqaanay in aan garab siino walaalahayna inta karaamkeena ah iyadoo aysan jirin cid markaasi dalada bulshakaab gacan siinaysa maal ku bixinaysa maskax ku bixinaysa aysan jirin guddiga iyo weliba markaasi heeroosaadkii heerka sare ee dalada bulshakaab iyaguna waan kaga mahad celinayaa meel walba ay joogaan بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين وما بعد إلها ما هذا إسكال مركو هراء وما أنت نوصور الجليين هاوشان مركاسي بيدامينتا كبلاوني ولدان دريو ما أنت نصيبه ويشينين نخدان dadkii ugu horeeyay ee barnaamijkan iyo daaminta ay markaasi iska kaashadeen ama ay wadaan dhalinyaro aqoon-yahano ah oo ku midaysan dalada bulshakaab markaasi fulinaya ama jeebkooda dhalinyarada inay markaasi lacag isugu dareen ay iska aruuriyeen
ugu talagalay dadka dhibaataysan ee tuulooyinka ku dhibaataysan gaar ahaan biyaha oo ah aasaaska nolosha in inta karaankeena tuulo walba aan geyno hal booyad laba booyad ilaa intaan markaasi awoodii ilaahay ugu siiyey oo mana karsiiyey aan markaasi ku sameynay iyadoo dhalinyarada aqoon-yahanada ah lacaga laga aruuriyey fulinayo hawshaan aysan jirin cid kale oo markaasi gacan ka geysatay daladuna waxaa la yidhaahdaa bulshakaab waxaana ku midaysan dhalinyaro wax baratay oo ka jirta markaasi magaalada beledweyne ee xarunta gobolka hiiraan xaaladda biyaraaneed ee webiga ku timid iyo sidoo kale inta abaarta jiro oo markaasi xaalad adag ah ilaaha keenay alxamdulilah inta karaankeena ah waxaan ka damqanay waa taasoo aan bedelkeeda ku sameynay marka in maxaa u qaban karnaa dadkaan markaa isweydiinay ee soo baxday biyo dhaamin in loo sameeyo ee ugu horeysa biyaha oo ay tahay markaasi nolosha meesha ugu aasaasaneed ama bilowga laga yaabo markaasi qofka hadduu biyo waayey in noloshiisa aysan sii jiri karin laakiin cuntada ilaa in muddo markaasi uu waayi karo qofka laakiin biyaha nolosha ay tahay qaybta ugu badan webiga aad u ibro u noqday midabkii iyo dhadhankii aa isbedelay webiga dhexdiisa waxaa laga qodaa dowlad markaasi dadka inta badan aad ay u yaqaaniin oo la yiraahdo washaaqo ay biyaha ka cabaan oo ka yara dhaama ama xoogaa ka fiican biyaha kale caadiga ee webi markaasi socdo marka si kasto ilaaha maad iskale maanta inoo suuro geliyay maalintii koowaad inaan markaa ku qaadano tuuladan dhariyow gudoomiyaha iyo guddiga maamulka xaafadda iyo sidoo kaleento bulshada ka faa'iidaystay hawshan maanta insha Allah inta kuma ekaan doonto annagana inta karaankeena ah waa sii wadi doonaa waxay noqon doontaa mid ilaa iyo xaaladda intay taagan tahay idiin soo noqda tuulada keligiin ma aha tuulooyinka way badan yihiin noo qorshaysan inaan gaarno biyaha aan geyno marka insha Allah mar kale waa ku mahadsantihiin sida wanaagsan aan u qaadeen biyaha booyada anaga ma lihin baabuurka anaga ma lihin wax walba waxay ku socdaan lacagtaas marka cid kale oo garab naga siisay ma lahan dhalinyarada iska qaaday oo wiilal iyo gabdho aad u badan annagana maanta wakiilaa ka nahay magaaladeena oo joogaan kama baxsano daladana waxaa la yidhaahdaa bulshakaab waxaana wakiil u nahay maanta in hawshaan aan fulino oo aan u taagannahay tuulada dhariyow oo markaasi magaalada dhowr kilomitir u jirto haddana biyarida ay markaasi xaaladaha gobolka gaar ahaan degmada ka jirta iyo tuulooyin ku harreysanna ay soo food saartay waxaan sidoo kale baaq u diraynaa hadday ahaan lahayd dowladda federaalka Soomaaliya maamulka ama maamul goboleedka Hirshabelle iyo sidoo kale hay'adaha markaasi caawinta ama howlahan shaqada ku leh inay si degdeg ah ugu jawaabaan oo ay u noqdaan kuwa markaasi xaaladda ay markaas ka shaqeeyaan xilliga wax ay bixin lahaayeen waa xilligan loo baahan yahay gaar ahaan biyaha oo nolosha qaybta ugu weyn ee markaasi qoyska ama bulsho meel ku wada nool markaasi la'aantood aysan jiri karin ma ahan markii ugu horeysay ay dalada bulshakaab ay caawin ceenkani oo kala ah ka samaysan deegaanada magaalada Beledweyne Ibrahim Maxamed Xasan Ibrahim Jamuni janaalka wariye Jamuni magaalada Beledweyne